Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan وكلمان اي waxaa la yiri qalbigii marar sano xubuhu waa u macaan yahay magri iyo inuu muran wadiyo miririq mooyaani maslaxada maqaatiyo wanaag mira ka beermaane waa midaba badiyaa naflaaki muraafaqo miirani biyamale hadu malab dawaqe malab sadii wadkayge wakalmaan ay warmahaysiine gobolka nagorna karabakh koox libaanaha dhimirka laga hayay oo goob caafimaad lagu dabiibay ayaa si loo ogaado qarkood inay caafimaadeen inta la geeyay meel bacaada ayaa la yiri biyahan ku dabaasha kadibna dhamaantood waa galeen markii hal nin laga reebo asay ciidi ku galgashay waliba sida inay badweyn ku jiraan halkii nin ay ka haray ee loo qaatay inuu fayow yahay ayaa dhaqaatiirta waxay weydiyeen maxaa dabaasha uga hartay kadibna wuxuu ku jawaabay ma aniga waa la markaa xilligan isqoynaayo ka daro dibi dal yasiin ku dheegi jari arriyamadeeyo war ma haysida horta xil dhibaanyadaan ma la baaray yaa baari kara abdullo xil dhibaanadan xasan bayleeyeen wah lan asaasid gabaab lan barna say afimaad ka hela jinaw war mooshinkan ku keenay sanadkii 2004 wqooyiga kuuriya toddoba xilbanaan oo mooshin diyaarinaysay sidii ay xafiiska ay mooshinka ku qoraayeen u galeen ilaa hadda waa la leeyahay wqooyiga kuuriya xabsi ma laha la yiriye mahal gantaada ku dhacay hoos ay ka cabeen arriyadaha kala maanay muruunki mooshin oo dhaale maxaa la sheegay maalmahan muruunki mooshin oo dhaale maxaa la sheegay maalmahan war dalka Kongo xildhibaan lacag sida lagu qabsaday wuxuu ku yiri ninkii lacagta ku lahayd mooshinaan qaban qaabadiisa wadnaa isu ha kirada guriga ka badatay oo kaalay mooshinku meherad ganacsimiya mise waa mushaar si lacag looga helo war adiga aan fahmin waa macdanta kaliya xildhibaanadu qotaan war mooshin aniga waxaan kula yaabay macaash ma iyo qasaaraba male sababtoo ah xildhibaanku qofku mooshinka ka keenay haduu xilka ka qaadana lacag buu helaya haduu ka qalleeyana lacag buu helaya war odayaashii hadda ka hor jiri jiray afar jeeblaha la dhigi jiray ayaa oday kamida gabadhiis ku tiray aabow dharka ciidda maadiigadid markaas wuxuu ugu jawaabay aabow waxa geen ka keenaya ayaantaan waxna maana dilin waxna nalkama diline war kala maane qayraba waa ogeydan sidii la yeelay xamsa in la daba dhiga maxaa ku diideysaan aaga war goon ahayn khayra saddex sano iyo barbuu joogay xamsa ma asagaba wali salka war dhulka dhigay war soomaaliya heshiis dunida heshiis la hadii la rabo dani wuxuu yiri xamsa fadhi uma yaal war walow weynay qarkii soomaaliland hadii qasteen oo caalankii aanu diidanayn la sacaanood laga taagay shalayna diyaarad calankii soomaaliya ku sawiran yahay ah hargeysa ku geysan odayaal dhaqameed annaga ilaahay ku hareeray raysal wasaaraha nasiya oo kale diyaarada calanka soomaaliya ku sawiran yahay hargeysa halka maalin tagtay maxaad ku diidantiin mid calanka soomaaliya ku sawiran yahay bay hargeysadan kaga dhaxmudane waartaas waa qabiye qoraal mana kacdo halkii joogtaan ma dhaafto war waq waq la waadii dhig jiray dawladda soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa maanta ma waxaad maraysaa halaysiyo waa soo noqday horta waaqlow dalka aanu jaarkanahay maxaa laga wadaa telefishinka Soomaaliland baan ku arkaa war anagu lixdankii baan xurriyadda ka qaadanay ingiriiski war aniga inay faala jirta waxaan ku ogaaday markii telefishinka Soomaaliland laga sii daayay madaxweynaha dalka aanu jaarkanahay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goola la taaban kara dalkiisa gaarsiiyay kala maanay waa falantiina Soomaaliland haddii baa aqoon seeshay sababta odayaashii dhaqanka ee shala ka degay ugaas Maxamuud Cali ugaas oo u hadlay wuxuu yiri waa ku faraxsanahay soo dhaweynta jamhuuriyadda Soomaaliland noo samaysay marka waxaan is weydiiyey odayaasha dhaqanku ma waan nabadeed ay u tageen meesha mas aqoonsigii Soomaaliland raadinaysay bay wadeen war ugaas ku hargeys uu joogay muxuu kala dhiilay meen xabsiga Mandheere linta lagu siiyay rab war kala maanay waa falantiina oday nabadoon oo dhexdhexaadin wada war maslaxo dhan waa u banaanyahay war maslaxo cadash mar horo furay war ciyaalka xaafadda la hadlay meel aanu iyo weyel baan u waramayaa odayaasha laas aanad markay ay tageen waa lagu soo dhaweeyay siday wax hadlayna waa looga waa waan iyo nabad inay ka shaqeynayaan bayna sheegeen mar hadana la kala hargeysayna u gudbaana Muuse is adkeeyay laakiin hadda dawladda Soomaaliland oo golaataa la yiri airportkana waxa la sheegay baabuurti madmadoobeed ee madaxtooyada looga qaaday horana waxa loo yiri Muuse nabad ma diidana mana hayo dowgi dabka lagu baq
waqtiin jiray aryaadaha abwaan gaari yana allah uu naxariistay hadaan ka hor waxa uu yiri ma taqaanid beenta runta barashadeeda bilaka hor joogta ururta nabad lama diidane in loo bislaaday rabta galaayaduna dadkay ku cusubtahay joojiya lagama karo aryaadaha gabarta gabay jirtay maymuun biyo beede heer jawhareed baad ka hor waxay tiri heer masiiba hadaad maslahay tira mid kama ud ku fuulaan maare loo helayn markala maare waxa la yiri dadku nabad inuu daaimiyo guul ma diidana fikirkaas loo kala duwan la iska daaxilin qof badaw u gaarajiyay shay dabeeciya mid walbana wuxuu damacsan yahay buu dirqinaya warkala maanay guraci haday haajsa gaadhamel gacal iyo xigaal ay ku kala go'aan guurti xeer soo garnaqday rabta aryaana samigay abdullana waxa uu yiri oo hawla waadon horu keeyn hagaru wa ku hoosirta hawla waadon horu keeyn hagaru wa ku hoosirta wargoonayn abdullow ahmed madobe inuu xamsaha kraday horta ma xaqiiq ba war xaqiiq ma haya xantu way sheegaysa sayid ahmed madobe inuu taagan yahay muddadeedii waa gaban gabo xamsa inta uu rais wasaaraha yahayna madaxweynaha jubbaland markala ma noqon karo marka asaga fududa wiilka faatacada loo maro inuu taagan yahay la sheegay arboow butland kursiga madaxweynaha soomaaliya ay doonaysa xamsana xilku ma haysto war kala maanay doodiinaan maqlayay wararkan dustuska iyo mooshinkan degdega dadku waa iska danloobay dagaalkii al shabaab oo dabar goynta ahaa dalaleen dabraya amay da ku baxsheen war kala maanay dagaalka ukraine mooshinku ma joogsanaya ku daalina dagaalka suudaan ana dadkeena waa ka soo wadanay maantana dawladda soomaaliya 18 qof oo kamid ah dadkii suudaan ku go'doonsanay ayay muqdisho keentay war ardada soomaaliyeed oo suudaan jaamacadaha ka dhigta 18 waa ka badnaayeen xagee aadan intii kale warwaliil eray aasimada qartuum oo ardaydan badanaayeen dayuriya maseedo koran dadkiina kooko nisraahan walku diidi markii meelale meeli diyaaradka dagaaso lankiisad la ku qaade waraduunkaar waa kala maana fanaan mareykanka tahriib ku tagay wuxuu lahaa xamar qalalaysa iyo dagaal baan uga soo cararay haddana waxaad leedahay kuwa dagaalada suudaan ka soo cararay baa la keenay markaba meel laga cararay baa loo soo cararaa war nin kasto raba dal shisheeyay lagu soo dhaweeyo waa inuu yiraahdo dalkaygu waa lagu hoogay qolo ma tahay marka la yiraahdo ka sii daran warwariyaha ayaantaan batoo dhigay la yaabay oo yiri dawlad beeleysan ayaa qorta ii gashay fiisihiisu diyaar u noqdo yurub uu galay war aniga laftirkayga kala maan eed weyn ayay iga galeen dalka laftirkiisana waa la igu weeraray war aniga kala maan dhibaato weyn baan ku qabaa maalinta weydna dariiqaan oo maraya waa la hanjabay dad is weeraray inay aniga ii socdeen baan u malaynayaa hadda halay dulqaato fiisa rabaa degdegi galgal oo bilaashaan booras ma taasaf gooyma ka deer siyaasa war galgal eedii lagu baxayaa ka xumaatay ka hay'adda nabad sugidda inuu eedeeyay ahayd waliba taliyaha hay'adda ay ii hanjabay inuu dhahay ahayd wasiirada xukuumadda iyo ilaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu gaarsiiyay eedda waraaniga hal warbixino theaterka aan ka qoray abwaan guura ay ugu hanjabay kadib fiisa ma lagu soo diray bandin waa wali bandin war cabashadeena waxaa laga qabtaa haddaan godka jiric uu ku xidhanahay war walaadnaan sidaan ku baxayn sababta waa been xuntiin haddaa diladin ka baara xabsiyaha sheegateen laydin ka waayo soo ceeb ma war meega saaska bati ragun tiktok leef ilay kuma gongino hagaran war wala weynay ma beenta saadunka u sheegtaan hadaa ma soomaaliland barnu sheegta war adduunka horta asagu beenteena ma bartamiya war beenta ay wax ku baxshaan run shilling kugu siimaayaan war idinka been caalami ah aragteene shalay mid kamid ah wiilasha mooto bajaajleyda wuxuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii mucaaradka ahaa ee la weeraray anigu qori ma haysan laakiin fuusta shidaal ah iyo benzin ayaan laamiga ku daadiyay si askarta markay marayaan ay ugu kufaan maantana madaxweynaha asas u taageerayney ayaa mootooyinka AEB u qaybiyo shaqadii naga joojiyay fuusta shidaal ah oo jidkaga daadiyay goorna ma haysanay leh beentis wargooyin beentu way badatay waxaan dhageystay gabar xanaan shidana la yiraahdo ayaan la xuseen abdi wareystay waxayna sheegtay in ay marwadiisa ahayd inuu lugta intuu ku xiray mar walba dili jiray laakiin haddana waxaa la soo bandhigay ninka ay sheegtay iyadoo wada faraxsan oo garbahaysa haysto wada qoslaya war intaan lugta laga xirin inay tahay soo ma dhici karto war waxaa kaloo weliba la soo bandhigay aanihii geelaan u xiisay iyadoo dhahays marka waxaan iswaafajin waayey waraysiga ay bixisay iyo shanti sane la soo dhaafay waxyaabahay facebookeeda soo dhigi jirtay warwarkaas inta iska daysan haddadan aan in la hadlayo balaayadii muqdisho ayaantaan ka nasatay nin mooto bajaaj ku sidaa la qabtaa la yiri waxayna ciidamadu ku qabteena la yiri xaafadda warran iska daynayle war maxamed bay ku taalaa warka war kurburoogan nagii widay war kala maanay muddo dheer soonkii ugu horeeyay ee muqdisho nabad looga soomay oo ahay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadaas noo siyaadiyo soomaalida inteeda kalena
balaayadan aragna uusan tusin wargooyin ciidanka cusub ee magaalada lagu daadiyay xafadihii laga baqi jiray amaan ba lagu mara dadka qaarna waxay u bixiyeen ba la yiri ciidankan waa ciiltire warkuu dadka mobaylada ka furan jiray waa laga nastayaa la yiri kuwi madaxa jabin jirana ayagaaba gacan ku gambadaha la yiri war meel kale iska daayay kaana xataa waa laga waayay la yiri ciyaal weerade war wala weeray ana la yaabay habeenadan hordada aan seexday war kala maaray kuwa madaxa jabeeyay kuwi maalka dhici jiray ciidan midigta galiyay hadii maara loo helay waa mahad ilaahay war waxa kale la yiri dadku uma baraad la sidii baqayna maayaane mid baacsada mid biyaha u sidii mid u basaasaya mid bir qaada baabuur mid wada ama sabaylooda baaruud mid qaacina haya bangadkii helaya intaba waxay u baratamay hayaan guul bislaysiga ha baraadho libintaas waa mid aan u baahnayn.